badan kun mid oo rasaasa ayaa lagu riday dadka maanta shacabka halka jooga xildhibaanadooda xildhibaan halkan wax laga dhisay degmadii 26 Juun in badan dadku waxay lahaayeen degmada loo baahan yahay in la dhiso 26 Juun hadii degmada laga dhisay maxaa diidantiin walaal ma diidanba laakiin taa diidantiin ee la idku xilayso taa maasaan may dadka maatida la laynayo ee cagafta la galiyo baan u hadlaynaa anagu oo maatida la raray dadka kale maatida la raray maxay kaga maayarka magaalada wuu maqan yahay halkan oo suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa waxaa goorrowey soo gaaray xildhibaanadii gelinka hore maanta la xiray oo kala ahaa xildhibaan Siciid Jaamac, xildhibaan Fidaar iyo xildhibaan Sikaawi kuwaas oo gelinka hore maanta halkan lagu xiray waxay ka hadleen xadgooda iyo weliba arrinta ka taagan halkan oo suuqa gobonimaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha halkan jooga iyo kuwa halkan naga daawanayaba inay xildhibaanadinu nabad qabaan inaan wax balaayihii maanta aanan qabin caafimaad qabno wax dhaawaca iyo wax dhiba midna ma qabno wixii saaka halkan ka dhacay kolley dadku dee miidiyaha way ka daawadeen waxaan runtii aad iyo aad ugu xunahay weeye waxaan loo dulqaadanayn weeye halkan maanta aynu taagan nahay waa xisbiga weeye intii waddanka lasoo galay dadkaasi halkaa way deganaayeen waa lagu ganacsanayay haddii lagu ganacsanayayna dowladihii annaga naga horreeyay dowladdii hoose annaga naga horreeyay iyo kuwii kale naga sii horreeyayba waa ay ku maamulayeen si fiican baana loogu sharfay oo loogu ilaalinayo badqabkooga loogu ilaalinayo haddii degmada 26-ka Juun halkan laga dhisayo cid alaalay cid xasaasiyad ka qabta ma jirto laakiin degmada Juun intaan leeg baa laga dhisi karaa waxa weeyaan dhulka intaa leeg ee aad aragteen baaxaddiisa in loo baabiiyo oo loo barakiciya marna meesha may qabanayn arrinta kale meesha taallaa waxa weeye golaha deegaanka Hargeysa marka uu meel fulinaayo wadatashi buu kaleeyahay xildhibaan walba waxaa laga soo doortay deegaan waxaa soo doortay dad markaasi dee runtii ka tirsan deegaamadaas haddaan xildhibaanka deegaankaas ama xildhibaanka degmada ku qorana wakiilka golaha deegaanka uuna ka wakiilahayn uuna mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhigay qaadeen lama dubiyo lamana galo xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa waad arkaysaan waa ka Fidaar way daba taagan yahay dhaawac isagaa noogu dee saaka dhibaatada ugu weyn gaadhay waxa laaliyay wuxuu ka ogaa ma jirin wixii halkaa ka dhacay dadkaasi wax lagu barakiciya annagu kama warhayno ma garanayno waxaan idiin sheegnay laakiin dadku halkaa way deganaanayaan way ku ganacsanayaan sidoodii bay ahaanayaan cidna kama rari karto cid alle cid ka rari kartaa ma jirto way deganaanayaan haddii degmada 26-ka Juun la dhisayo cidda dhisaysa waa annaga halka laga dhisayo cidda baleengaraynaysa waa annaga ma aha macnaheegu in loogu soo gabado ummadnan oo meel ka ganacsanaysa 26-ka Juun baa laga dhisayaa war degmooyinka Hargeysa dhammaantood waa wada dhisnay degmo la barakiciyey dadkii deganaa meel ayna cidi deganayn ma jirin ma jirto waa la nidaamiyey wadahadal baa lagu dhisay dadka degan baa lala hadlay waxbaa loo sheegay welibana iyagoon dhibaato gaadhin baa la dhisay halkana sidaasi leeg baa la dhisi doonaa iyadoon dhibi dadka la gaadhsiin baa la dhisi doonaa iyadoon dadka la burburin baa la dhisi doonaa waxa kaloon doonaya in halkan raaligelin ka bixiyo dadka mas-uuliyiintii shacabka inay aflagaadeeyaan maaha may qabanaynin hadalka xogayaha dowladda hoose shalay miidiyaha ka yidhi ee odhanaya ganacsi waxa meeshaasi khamri baa lagu iibinayay iyo xashiishad baa lagu iibinayay meef lagaadaheed mid qabanaysa maahayn annagaa ka raalli gelinaynaa waxa laaliya wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid baa qaadi doonta waa lala xisaabtami doonaa wax laysaga hadhayaa ma jirto annagu ogolaan mayno in dadka iyaga horteeda la nagu jiijiido oo lagu dhibaateeyo oo lagu barakiciyo xaaladda aynu ku jirnaa waa loogi waa xaalad dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo waa xaalad dhaqaalaha dadkeennu hooseeyo waa xaalad ganacsigeennu u baahan yahay in la kobciyo arrinta halkaa ku jirta waxa weeye saylada halkaa xoolaha lagu iibiyo tiradooda aad u kooban tahay waxay gaadhiyaasha caanuhu ka soo qaadaan min xadka Itoobiya ilaa xadka kale dhinaca kale waxay halkaa u keenaan 10-ka subaxnimo neefka 10-ka subaxnimo halkaa la keenay lama geyn karo saylada weyn Hargeysa ma tegi karo waqti muuma haya lagu halkaa ku baxo adeer dadka caanaha halkaa keena ilaa ka miyiga jooga iyaga halkaa jooga halkaasaa laga masaarifsadaa masaariftooda halkaasay keenaan halkaasaa laga qaadaa waxaan aad iyo aad runtii uga mahadcelinayaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay wixii halkaa ka dhacay shaqaaqadii halkaa ka dhacday dhibaatadii dadkii halkaa lagu dhibay waxaan u malaynayaa in ka badan kun mid oo rasaasa ayaa lagu riday dadka maanta shacabka halkaa jooga xildhibaanadooda ilaahay baa mahadle waa soo koobayaa xildhibaankiiga horeeyay baa dhameeyey
maanta halkan wixii ka dhacay run ahaantii iyo shalayba waxa hayd qaf qaf bay ku ahayd degmada 26 Juun shacabka degan gaar ahaan shacabka ku ganacsada xisbiga sababtu waxa weeye ma dadkan halkan baynu u qixinaa mise xaggan baynu u qixinaa weeyaan anagu waxaanu go'aan ku gaanay xildhibaanadan iyo anigoo degmada xildhibaankii degmada inayna qaxayn dalka dadkani inay halkooda joogayaan ay ku ganacsanayaan runtii anigu anaa xildhibaankii degmada ah arrinkan maanta halkan ka dhacay shalayba lamaan socon malaanan ogeyn heshiiskii aan ku galnay dadweynaha halkan degan guddigoodu waxay ahaydun in la dhiso la sameeyo halka degmadu ku fadhiisanayso maanta ganacsigii hantidii ummadda oo dhan waa la barakiciyey taa macnaheedu waxa weeye waa dhaqaale burbur waa hanti burbur waxa weeyaan dadkani ma qaadi karayaan degmada waa la dhisayaa laakiin dadka waxa weeye in la barakiciyo maaha dalkan iyo dadkani hadda weli dad baan ka soo kaban weli dagaaladii oo hadda salka dhigay ma qax qaran ku bilownaa wax soconaya maaha saa ku tashada waad joogaysaan ilaahay khayr bay noogu soo dhameeyey hawshii aanu shalayga caawaan ku jirnay iyo maantaba ilaahay guul buu noogu soo dhameeyey waad ku shaqaysanaysaan goobihiinnii cidinaydu ku iman maysa haddii la haydhaa qalad baa dhacay qaladkaasina wuxuu ka dhacay maamulka dowladda hoose waanu kula xisaabtamaynaa ciddii ka dambaysayna halka lagaga hadhi maayo maayarka magaalada wuu maqan yahay 24 saacadood gudahood buu ku imanayaa baanu maqalnay maayarka u taallaa inuu arrinkan baadhid ku sameeyo xubnaha ka dambeeyeyna uu tallaabo ka qaado haddii aynu ka weyno tallaabada wuu la qabaa weeye macnaheedu laakiin waynu dhowraynaa inta uu imanayo maayarku arrintan wuxuu ka odhanayo degmo 6 degmaanu soo dhisnay degmo kasta waxaa deganaa dad maatiyo dad keeniya haddaanu dowladda hoosan nahay cagaf maanu gelin waanu raray dhul baanu siinay welibana qaarkood guryahan uga dhisnay Juun waxay ku mutaysatay in cagaf la geliyo 2000 qof maayarka ka jawaabi doona haddii la haydhaa waxaa kaloo halka fariin uga dirayaa war shacabka Hargeysa waa dadkeennii way dhibaataysan yihiin tan oo kale maanta waxay haysataa dadkii ka barakacay gubashadii suuqa waaheen oo iyagana cago jugleyn iyo cagaftul taagan tahay bare saabka gobolka Hargeysa iyo taliyaha ciidanka bilayska waxaan halkan uga dirayaa fariin codsiya waar xubnaha naga waashay anaga ee aanan ka la ogeyn howlahan ay samaynayaan waar soo siinina ciidanka dadka lagu dhibaataynayo intaana waxaan farayaa oo ka codsanayaa taliyaha bilayska wixii maanta halkan ka dhacay aanu ahayn ka dhicin waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Hargeysa oo ku hal qabsanayo injineer Wiwa iyo xildhibaan Ina Cabdigaras waar dadkiina way isugayaan waarintan goobnimo waxaan ku dhacay aanay ku dhicin waaheen aynu kacna haddii la haydhaa asalaamu calaykum waraxmatullah walaal su'aasha waxaad weydiin haddii la haydhaa ciidanka bilayska gacanta ku haya kolle waxaan ogeyn in saraakiisha halka timi cidii taleefan ku hagaysay marka arrinkaad weydiin doontaa arrinka ciidanka bilayska aad weydiin xildhibaan halkan waxaa laga dhisay degmadii 26 Juun in badan dadku waxay lahaayeen degmada loo baahan yahay in la dhiso 26 Juun haddii degmada laga dhisayo maxaad diidantiin walaal mama diidanba laakiin taa diidantiin ee laydku xidhay soo taamaasaan may